بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يالي مروين دع الذي أدون كمال والبوء أتكجوكتان دقال كبراوي أيانو كسو قادن دونا برنامج كينا انت آن هودا كسو حيب كنهاي لكي استياشا إيه داود ياشا قيمة إيه قرد وين لهاو مركلا إيه مرلبات وحان إذن لان نهاي قلبي فران إيه قعمة فران عيد مبارك قال انتي قدن بيسي Southern Media Cooperation warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya afka qalaad loo yaqaan SMC ku soo dhawaada aan la idin kala hayn waxaan ka hadli doonaa sidoo kale ee qodob kale oo ay ka midka yihiin Hassan Sheikh Mahmud iyo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Nairobi wixii ku dhaxmaray kulankii xalay ee qarsoodiga ahaa oo fashilka ku dhamaaday waxaan kala toon ka hadli doonaa لفتا جرين يا برهانتيسي دولد نمو وحن كهالي دونا إذا مدى الصوماليا ومشاركة لغا قوين ايو قد بدا سي ايا نكور وريق دونا بإذن الله باري وحن دي ربدا ساري ناسيدا دمانتين او دا عرقتين مقال اي موقال قرالنا اتكو عرقتين مقالة براوي اي عاصمت دا state kamaylan maantay waxa ka dhacay dagaal dagaalkaasi ilaa hadda ma uusan dhamaanin laakiin waxaan rabnaa inaan faafayn aan ka dhibno meesha la kala joogo iyo dagaalkaasi waxa uu ku bilowday iyo macnaa qasaarihi ee ka dhashay dagaalkaasi dagaalku wuxuu dhaxmaray digli iyo mirifle iyo hawiye iyo dhaxmaray dadka xoogaha luqadda way sarifaan لكن أنيقو متشعلي إنا صرفه ورك سيدي سينو يهاي إنا أشجعان ربا إلا نهدان له ضد كلا استدعالي تماشى دارود يهوي كم الدجال من در يدقل يمرفله كم الدجال من كمان الدجال من دم وداك يهوي ماشى وحكو الدجال من يدقل يمرفله هو يوين يا أبيال دقل يمرفله أي دلين عرور إيوه ماركيس عرور أي دلين هو يوين يا أبيال هوي أي دل أي كم الدجال من marka in meelaha la isu marmaro oo macnihi baan la isu sheego macni la ismarin habaabiye ma ahan xaqiiqada qabri iyo qofka loo wada lama kala qariyo kaas aan ku hormareyna qodobada kale oo dhan gadaal aan u dhiganeyna hadii allaha uu wadale uu noo saamaxo marka walaalayaal waxaa la isku dagaalay dagaalku waa laba afle dagaalka hadda dhacay yacni sida loo dhigaayo waji kale ayuu ka sii leeyahay wajigaasna waan idiin sii sheegi doonaa waa laba afle haddaan kuu sii sheegay waxaa la isku dagaalay dowladnimo iyo nidaam daroogada loo yaqaano qaab ayaa loo saariyay dagaalka laakiin waxba ku hoos duugnaa kow magaalada Baraawe ee caasimadda Mailand hadda koor baa lagu dagaalamay muddo laga joogay sanad waxa lagu heshiiyay in ciidamada laga saaro guud ahaan gobolka Shabeelada Hoose state kan isaga uu ismaamulo shuruudda Abdacsiis lafta gareen Hassan Sheikh Mahmud markayse uu miiska u saaray taasay ahayd wuxuu yiri walaalow ciidamadan meeshan dawlad waxba la isku dardarsaday Puntland iyada ismaamusha anagana waan ismaamuleyna ciidanka beesha hawiye dhulkan way dhibaateeyeen 30 sano ay ugu dambeeyay isbaaray u dhigteen dadkan waa dad cuqdad isu qaba dad isdilay isma waardiyeeyaan dawladna ma wada noqdaan niyo xamar dawlad aan ku ahaano maxay tahay wuxuu yiri iga qaad madaxtooyada markay ku kulmeen laakiin markii dambe waxaa lagu soo dhameeyay in ciidamada magaalada Baraawe laga soo saaro isla markaasna laga soo fogeeyo Baraawe taliyaha meesha joogay ee dagaalka bilaabay xorogaa inimay dhahan in meesha laga bedelo maxkamad baa tagtay wasiirka gaashaan dhiga tagay balays baa tagay waad ogeydeen haajadii waxaa lagu dhameeyay balantu ay ahayd in ciidamada caasimadaasi gabi ahaanba ay ka soo faaruqaan hal askari aan lagu arkin hareerahana aan lagu arkin ay ka soo fogaadaan Baraawe ballanta sidaas ay ahayd
taliyihii meesha laga qaaday nin deegaanka in lagu bedelaa lagu balamay xoragaay markay meesha laga soo wareejiyay waxaa lagu bedelay nin isla cayr ah dahabshiil u dhiibo dahabshiil ka qaado dahabshiil ka qaad dahabshiil u dhiib oo kale ninka cayrka lagu bedelay waxaa la yiraahdaa Cali Dagaal ayaa la yiraahdaa guutada meeshaasi fadhidaana waa guutada lixaad military ahaan hadaan baarno guutada lixaadna waxay hoos tagtaa qaybta lixdamaad oo fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo qaybta lixdamaadna waxay ka hawlgashaa gobollada Bay shabeellada hoose iyo Bakool ayay ka hawlgashaa guutadaasi qaybtaasi lixdamaad afar guutay ka koobnayd guutada sagaalaad oo Bakool ka hawlgasha guutada sideedaad oo ka hawlgasha taliska ciidanka fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo qaybta iyo guutada toddobaad oo fadhigeedu yahay inta u dhaxaysa Walaweyn iyo Afgooye iyo guutada lixaad oo magaca loo bedelay oo iyaduna la yiraahdo maarkayse laanta buure ilaa iyo Baraawe ay salka dhigatay haddaba guutadii toddobaad General Ibrahim Ciiro ee Cabdullaahi Ciiro oo hadda xildhibaan ah taliyaha qaybta lixdamaad markuu ahaa iyo ninka taliyihii ciidamada xoogga markaasi ahaa odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Ratiarti Abgaal ayaa fooda isgeliyey way sacaayeen waxaa la isla gaaray maarkayse macnihii anaa kuu talinaya eelay xun baa tahay iyo dhulkayga iguma talinaysid wariyaha orod Puntland wax u magacaw ugu dambeyntii odowaa ayaa ka gooyay guutada toddobaad oo haatan ka hawlgasha ilaa iyo wasmaxun Balidoogle ilaa iyo Afgooye waxaana guutadaasi uu hoos keenay qaybta 12-ka Abriil ee fadhigeedu yahay Damaayo hadda Afgooye salka dhigatay guutada waayahay waxaa soo haray marka saddex guuto ayaa u soo haray qaybta lixdamaad waa guutada sagaalaad oo Bakool hadda joogta iyo guutada maarkayse sideedaad oo taliska qaybta Baydhabo fadhida iyo guutada lixaad oo iyaduna Baraawe ilaa iyo laanta buur salka dhigatay oo dagaalba ka bilowday ayaan dhexdaasa haddaba guutada toddobaad gabigeedu waa Hawiye Saraakiisha Cabdullaahi Dowlenimay dhahaan oo u dhashay beesha shanta caleemood oo digil iyo mirifle ah ayaa taliya ku-xigeenka isagina waa la cunay iyaga isku haray guutada shanaad hal nin oo Soomaali kala kuma jiro hawiye kalena kuma jiro guutada lixaad waaye oo ka hawlgasha min laanta buur ilaa iyo Baraawe waxaa taliya ka nin la yiraahdo Aadan Laba Afle oo u dhashay beesha Cayr oo raggii isbaarada in dhacabde la dhiganayay gobolka shabeellada hoose biyaha webiga dadka ka iibinayay macnihii ku jiray waaye taliyaha taliya ku-xigeenka ama abaanduulka guutadaasi lixaad iyo taliyaha ururada urug 18aad urug 25aad dhammaan hadday tahay liibaan dhamaaq liibaan goob aan leh kulli hebar gidir waay musiibadaasi oo kale weligaa ma aragteen Puntland ma ka dhacday Soomaaliland ma ka dhacday Galmudug ma ka dhacday Hirshabeelle ma ka dhacday waxaan la arag oo la maqal waay iyadoo xaajada sidaas ay tahay lafta gareen dagaalkii sanadkii hore wuxuu Xasan Sheekh uu ku garaacay miiska guutadaasi ciidamada oo dhan wixii jooga shabeellada hoose iyo state-kan in loo dhiibo dadka u dhashay deegaanka haday yihiin Biyamaal haday yihiin Digil iyo Mirifle haday yihiin Hintire dadka deegaanka gacanta loo geliyo dalku waa federaal waa la yeelay baa horta kan waa bedelnay nin kale deegaankan ku bedelayna xasaradan hadagto horta waxaa lagu bedelay nin cayr ah cayrna uma dhalan shabeellada hoose shaqana kuma lahan xaafadiisu waa Dhuusamareeb iyo Gurceel weeye ayaa lagu bedelay Cali Dagaal xisaabta markay sidaasi tahay dagaalkii maantaan u galaa marka ciidamadii lagu ballamay in laga saaro Baraawe lagama saarin lagama hee saarin ciidamadii waxay noqdeen kuwa ambareysa taga habeenkiina macnihii xaafadeenaan u soo hoyanaynaa dhaha ya xaafado meesha ay ka sameysteen oo maarkayse niman habar gidir oo sidii dhuxulow oo isagoo qabaan ah lo u ilaalinayay digil iyo mirifle meesha ku yimaaday rag Mooriyaana meeshaasi macnihii guryo ay ka aasaasteen in macnihii xaafadeena u soo hoyeenayna ay dhahaan haddaba maalmihii la soo dhaafay Soomaaliya gaar ahaan Koonfurta Muqdisho iyo dhulkan qaab ama daroogada jaadka ma imaanin waana sababta keentay
قيب كميدة حسن الشيخ محمود إنه كيه أصفره ما لنتي شرعي أحايد هشيس كاسي لسيحاي قابو أها شلان كوشاقي ضد شركة دقاتك كجرين قيبوا الله عني قيبنا الله معنين قيبنا الله قصود دري حلان كوشار حي عشر كاسي قاد كان مركا وأفرنا بيدبو هدي مغدشة قاد لعان أي أحايد كان يقاد كيدو حيمان أي بردالو كسو دقعي بابور باسو قلبي نيسي وحي كلنا يين ربع عقادك لبا دولار رير بيدبو سون كان هل كان مغدشة قاد لقواي مردوف كي عدن سيديت دولار بي كلنا يين هل كان مغدشة بقول دولار عم سيديتان دولار ديار لها لكن لما هلينين وين وصو أرورينا يا مرك قاد كي الشلي حسن مركو كدقي واتي لصوف الصحي الشلي سو مقارين براوي مانتي أيي قاد كي كسو دجيين نمن هوية غارهان حبر قدر او مقالة دقن هاد قفك مقالة ودقي كرا ديقل إيه مريف لبرنو سمرابة يدقيهين صندقادنا ويكولين يدوكامو that's normal مركا قاد كهسود دقي محادة عي مركا إيربارك ميو كسود دقي مايا وحيكو كانين دومن عاسي مدنا وحاد جوغا عيدا مدى استيتك ميلان أما سيكال هدان اوليقو ديقل او مريف لأيا جوغا iyaga gacanta ku haye nimankaana magaalada banaankeeda meel u dhaweey joogan qaadkii isbitaalka dhabarkiisi doomaha markay soo dageen nimankii state ka mainland ciidamadii dawladda meesha joogtay way u tageen baabuurkiisi waxay ku yiraahdeen qaadkan ashur waa inaad bixisaan maadaama magaalada aad u wadaan magaaladana maamul baa ka jira waa ganacsi ganacsina waa la cashuura wixii soo daga waa normal marka cashuurta keena waxay dhayn anaga cashuur waxaanu siinaynaa wiilashii xoreystay dhulkan oo u dhashay hawiye ayaanu siinaynaa war maxay yihiin wiilashii xoreystay ee hawiye dhulkan dul aad xoreysatay maada iskale oo magac dawladeed aad ku halgashay oo dawladda mushaarkeeda aad qaadanaysay hadii meel la xoreysanaayo anaga wiilashayna 10,000 oo wiil ayaa caws weyne iyo dhusamareeb iyo guraceel ilaa iyo bandeerad la iyo cadaado ka dagaalamay xarar dheer ay joogan anaga miya iskale ma anaga ale wiilashayna meesha ku dhintay qaranimay ugu dhinteen هوية وار مقال ساسي دهين ماشان مامول باكا جرا استيت كمايل لان اياه كتاليا عشور بالاقا قادة اياه قناع صداه دات هاي كو قناع سو عيب ما اهان عشور تا اسكا ديبا ليري وحي يرادين عشور ما ديبا ينو عشور تا وحا حقو لي ويلا شيني هوية اي ماشان حرايستي او ملتاريقا ملتاريقا يكو شيقا ايانا waa kuwii daraadun waa kuwii 1991 isbaarada dhiganaya ee caruurtooda oo la dawladeeyay aadan laba afle taliye looga dhigay miyaha ma soo gelinaysaa way marka cashuur idinkoonan dhiibin ma soo gelin kartaan meesha anaga dawlad ka ah waa caasimadeeni hadday isbaarada tahayna cadaysta وسو جلينينا قصبا كسو جلينينا وحيرنا سوغا تليفون اي درسادين مركا وحي تليفون او درسادين عيدا كي لما اس ان اي لو يقاني صومالي ناشنال ارمي مقع هو ناشنال ارمي هده وغو توتي قرن كسيتا او معاني الصلب كي قرن كسيتا لشيكي قرن كسيتا سيكاوي قرن كسيتا سوغي قرن كسيتا ولكن قبل أهان ويلا شو ذي أه وماشا لغو هاي أي وعدين جرف تليوذا على الدقال
يوحود ماشنا وحي تاغن دراويش تا استيت كميلان وبوليس اهان وشقينا يا عاصمة دا قعان تاكواهي والا اسكو هربحي مورانا دعاي مرك نمانكي لصوو عدي وحي دين وريا وحان انا اسكالي الاي حمباتيين ماركي سيكال لحدا أنا عشورتا قادني هدان ملتريغا نهي أنا أنا مجالا أودمني أنا حريصني أديكو حبيب ميا الآي هاي الآي ولا شيء ميا ها وهي صورة قادية جرف وريا كل لحظة نعم الله إذا الآي هاي باي باي وحي دلين أسكري كمت أدراويش أنا إذا لو ذاك الكرو وحي داوعين أسكري كلا أو كاترسن دراويش تميلان او بيكي ام سيتي واكنا اسكريغا اي ماشي كدلين اويل كان دلين يرادا برتي بي كدلين ماشي وحي تاقنا لبادا قيبوت كوي ملتريغا بنان كان بغالة لغا واكا فايروس كمعني تاكا تاكا واي مكلا جوجيان فايروس كها هصعدو لكن انغانا شقادان ودينا وايا ويلكي ماشي كدلين تاي منا والا داوحي markay taasi ay dhacday iyagana afsaara looga dhigay talyaaniga wuxuu yiraahdaa nuna battalioni non è paura perché ha mangiato polenta con spinata oo macnaheedu yahay nuna battalioni rahawayn non è paura ma absato perché uu yiri talyaaniga intuu ka yaabay markay dagaal uu galiyay xilligi gumaystaha perché maxaa yeelay buu yiri أمانجاتو بولنتا صور بي عنتي بوير كون إشبنات قبل صور كون عنتي ما بحرصنا إذا باشان هذا مفهوم.